maanta waxaa nagu soo qabaday qof ballaaran oo ka mid ah laba dowladood, Guinea Bissau iyo Gambia, baarlamaankeedii iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda ee Guinea Bissau oo ah ninka koonaha wixiga. Labada xildhibaan waa Gambia baarlamaanteriyankeedii, ninkanina waa xidhiidhiyaha Guinea Bissau, Gambia iyo Soomaaliya, Yuusuf Balayan. Waxay noogu yimaadeen fiisad, waxay ahaayeen madaxdii ka soo qayb gashay shirweynihii caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ay qaban qaabisay. Waxaanu ka wada hadlaynay maanta sidii xidhiidh dhow aan ugu yeelan lahayn labada waddan ee Guinea Bissau iyo Gambia labadaba. Waxaanu ka wada hadlaynay sidii aanu socdaalka ay annaga noogu yimaadeen annana dhinaca iyagaanu u tegi lahayn. Waxaan ka wada hadlaynay saaxiibtinimada ay bilowday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidii aanu annaguna usii xoojinay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madax heer qaran ah ayaa ka timi, annaguna waan ku qaabilnay. Insha allah waanu dadaali doonaa, dhinacayaga waanu tegi doonaa, wax badan baanu kala korsanay maanta. Waxyaaba badan oo kalena markaan u tagno waan kala korsan doonaa. Thank the Governor of Somaliland. I thank for our good reception, calm reception. We know that the population of Somaliland is very kind, and I informed that we came here to make and to support Somaliland in his work to be recognized for the national community. And I say that the Somaliland have to know this moment that we have friends, and we are ready to support on all its activities. Thank you.